xisbiga xurriyad iyo sinaanta oo ka mid ah asxaabta siyaasadda deegaanka Soomaalida ayaa eedeymo culus u soo jeediyey xisbiga talada haya ee barwaaqo, iyagoo ku eedeeyey inuu la wareegay hannaanka doorashada dalka iyo deegaanka Soomaalida. Dadka la soo xirxiray sidii na soo xasuusisay dowladdii Cabdi Maxamed Cumar in addis ababa inta dad siyaasiyiina loogu tago madaxweyne ku-xigeenka waa Cabdulfataax iyo rag la mid ah shalay baan aanu jeelka ku booqday. Wuxuu ii sheegay 15 beri inaan maxkamadba la geyninba. Wuxuu ahaa ragga maanta madaxdihii markay Nairobi joogeen United Nationka ay jeega ka qaadanayeen raggii la soo afduubi jiray baa Cabdiile la dagaalamayay. Raggii riday buu ahaa. Haddaanan wax kale u geysanaynin oo inta loo yeedhay aan la sharfaynin oo shaqo la siinaynin ma aha in jeel abaalgud looga dhigo. Waxayna ku tusaysaa dhaqanka madaxda Afrikaanka ee kursiga markuu ku fadhiisto uu qofku miyir beelayay. Xukuumadda hadda jirta, madaxweynaha hadda jira, waa in uu dhaqankii hore dariiqii ay qaadinaysa. Haddii kale ninkii wax xiray xarig buu ku dambeynay. Cabdi Maxamed Cumar buu xiran yahay xarigga la iska ilaaliyo wey. Awooddan maanta dibarri ma haysanaysiide oo waan soo arkay 12 madaxweyne ayaa isaga dambeysay. Waxaa loo baahan yahay ninka mas-uulka 10 milyan ee Soomaalidan ragga mas-uuliyiinta ka ah dulqaad inay keenaan loo baahan yahay. Ha la caayo, ha la af laga adiyo, joornaal wax laga qoro, wax isanayna lagu sheego, dulqaada laga rabaa dee. Haddii kale meesha isaga tageen oo rag dulqaad leh oo Soomaali u dulqaadanayo oo cayda aan waxba ka soo qaadayn, af lagaadadu waxba ka soo qaadaynin, meesha ha yimaadeen. War dulqaada laga rabaa mas-uuliyiinta riijinka laga soo bilaabay madaxweynaha, kaabineedka, ragga gobollada iyo degmooyinka jooga, dulqaad sameeya. Kow, kaararka diiwaangelinta oo gacanta u galay musharaxiinta xisbiga talada haya. Labo, shaqaalihii guddiga doorashooyinka oo ku milmay maamulka. Saddex, xadgudubyo iyo dhibaatooyin loo geystay musharaxiinta ilaa ay iska soo diiwaangeliyaan magaalada Addis Ababa. Afar, hantidii dowladda iyo awooddii maamulnimo oo loogu ololeeyay xisbiga BB. Haddaba markaan aragnay dhibaatooyinkaas caqabadaha ku ah geedi socodka doorashada, waxaanu cabasho u gudbinay guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ee NEBE oo aan ka codsanay in la beddelo kaarkii diiwaangelinta codbixiyeyaasha ee la boobay. Nasiib darro, guddiga doorashooyinka NEBE waxay soo saareen go'aan aan u dhigmin dhibaatadii wax istabamarineed iyo musuqii ka dhacay deegaanka Soomaalida. Go'aankaas oo ahaa in goobo yar oo keliya la beddelo dibna loogu celiyo diiwaangelintii. Sidaa darteed, annagoo ah xisbiga Xurriyad iyo Sinaanta waxaan caddaynaynaa inaanan qayb ka noqon doonin doorasho aan xor iyo xalaal midna ahayn. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hannaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hannaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan codsaafi ah iyo weliba
قيمة هذا الشباب كحرنا وشركة حلك وذي ذهب شيل جرو وحي الله عقد جنا يسوي وحي الله عقد رئيسه بلنتين وذهب شيل ذهب شيل جرو